magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay ganacsade Kaysa Aadan Garas oo xaalad caafimaad in muddo dalka dibadiisa ugu maqnaa waxaana ganacsadaha madaarka ciigaal ku soo dhaweeyay salaadiin dhalinyaro iyo waliba ehelka ganacsadaha kuwaasi oo si weyn ugu faraxsanaa caafimaad qabka uu dalka ku soo gaaray ganacsaduhu waxaana dadkii soo dhaweeyay ay si weyn ugu farxeen inay idhaha saaraan ganacsadaha oo caafimaad haligeygii gaadiidka ee ganacsadaha weyn ahaa Kaysa Aadan Garas baa lagu naanay saawowgii waxaa halkan imika insha allah bismillaahi kariim jooga gaadiidleyda guddoomiyeyaashii ganacsatadii gaadiidka oo dhan waxaa laalaya wixii ganacsatahaasaa ninkaasaan ku hor tagnay halkan waxaanu aad iyo aad ducooyin farabadan oo gacanta xaqiiqda daran ee ku dhacday looga duceeyay buu ku soo bogsaday ilaahay asaawo jalaaba soo kiciyay ilaahay baa mahadda iskale ninkii soo kiciyay waa nin aad iyo aad qaali u ah waa nin ganacsadaha waa nin soomaalilaana waa nin aan ahayn dadka had iyo jeeraale ama qabiil ama reer lagu magacaabi karo waa nin qaran waxa aanu leenahay Kaysa ilaahay caafimaad ha ku siiyo oo ninkii soo caafiyay ee ku dhacday nambarka custaa ilaahay een gardarada haayay oo dhibaatada u geysatay horta mahadda koowaad ilaahay baan u celinayna ninka caafiyey ilaahay ha siiyo caafimaad badan oo siiyo caafimaad ilaahay ha siiyo leenahay dadka dhammaantiid dadka isku yimid khiyaarta iyo guddida gaadiidka macdarleyda iyo dhalinyarta iyo dadka ehelkana aad iyo aad baan uga mahad celinaa marka hore dhammaan soo dhaweeyaasha soo dhaweeyey guddoomiyihii daadeeraa Kaysa Aadan Garas waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta waxa kale aad ugu mahadnaqayaa ilaahay weyn isagoo caafimaad qaba maanta inoo soo celiyey waayo maalintii aan duraynay siduu ahaa waa arkayseen dhammaantii intiina waa wada joogneen maantana isagoo cagiis ku soconay inoo soo noqday ilaahay weyn baa mahadda iska leh ayn maaragtay aynu soo doonay walaalkeen Kaysa Aadan Axmed oo ah ganacsada weynaayo maaragtay magaalada caasimadda Hargeysa ka tirsanaa oo maaragtay si ay laba filaano ugu dhacday xabadi ugu dhacday run ahaantii taasoo maaragtay maanta uu ka soo kabtay ama uu ka soo kacay ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mahadda ilaahay baa iska leh talabaad wax kalaan u mahadnaqayaa shacabka halkan kusoo dhaweeyay Kaysa Aadan Axmed ganacsade oo ah ka kooban asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii dhammaan iyo reer Soomaaliland wixii ay siqaaneen ee magaciisa muuqisaba yaqaanay ee ka soo qayb galay soo dhaweyntiisa dadkaana waan u mahadnaqayaa boqolkiiba boqol bismillaahi raxmaan raxiim waxaa maanta alxamdulilah ilaahay loogu mahadnaqayaa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maasha allah ilaah baa mahad leh in walaalkay Kaysa Axmed Garas uu halkan maanta isagoo caafimaadkiisii qaba nagu soo noqday in badan baan kor warsanay in ilaah baa mahad leh inuu maanta isagoo lugiisa ku soconaya ku soo noqday Hargeysa waana faraxsanahay halkan waxaa nagu nimi hablo aan wada walaalnahay iyo hablo abti u yahay waana in mahad celinna dadka halkan kusoo dhaweeyey walaalo ilaah baan kuu mahad celinaynaa inaad maantaado caafimaad qabo noo tami maasha adoo laga gacan sarreeyo abidka geys kuma leeco nolol kuysa intii nolol jirto ugu dambeyntii ganacsada Kaysa Aadan Garas ayaa ka mahadnaqay dadaalkii loo galay wakhtigii xaaladdiisa caafimaad aanay wanaagsanayn waxaanu sidoo kale u mahadnaqay dadka maanta soo dhaweeyey ilaahay baa mahadda iskale caafimaad qabigu soo celiyey waxaan mahadda labaad u mahadnaqayaa asxaabtadii saaxiibadeedii nimankii dhaawac markii gaaray bal iga soo qaaday dhakhtarkii gargaar ee sida uu canii qalay oo dhakhtarradii caalamku ogaadeen inuu dhakhtar caalamiyi qalay waxaan mahadnaq labaad siinayaa dhakhaatiirtii Jibuuti asxaabtii Jibuuti sida uu canii soo qaabishay dhakhtarkii military hospital Sudani military hospital sida uu canii iga daweeyey rag badan oo akhyaara oo aan marti ka salaamayo Cumar Cabdillaahi oo aad ila tacaalay maantana sida markii hore batan iga qaaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin iyo rag badan oo reer Jibuuti ah oo si wacan igu dadaalay caafimaadkayga intaan arkaa mahadnaq ballaaran baan barta ugu dhiibaya gaar ahaan raggaan salaamayo oo Jibuuti igu soo dhaweeyey Khaalid Xasan Axmed Galamaseer rag fara badan baan salaamaya oo Jibuuti aad igu soo dhaweeyey inta ii soo ducaysay inta Facebook iyo inta dalka iga soo ducaysay oo aan ducadoodii ku kacayna aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ku soconayaa oo duco Battery Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa.